بسم الله الرحمن الرحيم وحيرتها وحن سوق وقبرينا حير كان إن هري علي وآد لغة ضوضي ومهيمة وآه حير كان رهنك هنتين مقرتدة آه أو بانك فما جمرد السؤال سوق عريي قرونا يبدأ كده ضوضي وحيرتها وحشوا وقت كله عزيني سادرتين حير كان أنت أو قريق أنت هتاكت يا ديدي يا كامسي وحاو قرار الله يصدر ساس خلق القرار وانا كوان برينا وغير بان ساس شرك رمانتنا وحرمي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. كالفردقي شنية بغولي شنية لباتناد يقولها وسيرة جمهورية الصومال لان ومانتا واي تاريخ تهي سغالي لباتن كي بشي لبات لبكوني يافري لباتن كغب صومين قصر كما تحتوية جمهورية الصومال لان سلام مركانا وشرق الدوميني مدحوينة جمهورية الصومال لان مدن المسبيح عبدي وكنو هيليني مدحوينة كوحيين كغران كا مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ايا لغول لفقوري قضب الله حريدا امنيقا من دغدا في حالة دقود الدباء تاني يوم مركي جمهورية الصومال الآن أي هشيس كيس أفقرد لقى شيء دولة الفدرال كأيتوبيا كاسو لبدا الدولة دول أي كلا السحاحدين كودي بشي كوباد لبكون يافر يلا باتن وحي دولة الصوماليا قادي دقال غاون وكردن أه شعبية جمهورية الصومال الآن دولة دا الصومالية كدب مركي أي كهم جودي أما أي كسوق وستين بيش عالمك وحا أي معين سدين إن إسكاشدان كوحو كالدوان وحاك جيرا سيدا أي مرار بادن ميديا حاك الشيغين وسوليين سرسرة وكاتر سنقلوه دو سيرة سلمر كانا وكوار رمي شيخا حسن داهر أويس سقو وربحين خطبة كتشيدينية سلا راديو غاي ما مشو دولة الصومالية راديو مقدش تلابوين ككلا يعد ابن نمدا هي اي قاضي دولة مقدشو وحا كميدا اي امد اور دمي لا يابنت هي ديارد نوع غرغار كا هي امبلاس كا لو يقانو او دد حنوسانيا كقاديسي أما موادن حنوسان إيكا قادي سي مغالا ده هرقيسة و أفياشن كو داما دولة دود أي دحدة كعليين أرين تاسو حقيقة و ديارة دي إيو شركة دي لهايد باي حقيقيين دولة دو سمال لانا يحقيق سي أرين تاس علين تا أمبلاس أسعو تقور مدد حنوسان إيه و الدنبي كدنا بنا هذا النمدا هو حلو يغانا كرايمس أغينيس هيمانتي waxaa kale oo kamida in la beegsanayo oo la bartilmaameedsanayo muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku sugan deegaamada ay maamusho dawladda Soomaaliya dadkaas oo ay kamid yihiin kuwa la dilay ee ay ogeeyeen in meedkooda la soo qaaday ee Soomaaliland lagu aasay kuwa la jirdilay kuwa la xidhxidhay iyo kuwa kale oo لهدد يو ولو هنشبي فلدن بيد دي دا سودن وحق ليسا هيدا هم نجاي دولة الصومالية يجو استعمال يا دقالها يو تاجر ذا يبش عالم كسيان أي فلدن بيد دي دا استعمال يا شعب كشمريد الصومالة هدا بقولها وزير دو فلان غين دير يدور دير وارمها شكي يا شيء وعصوص عري جو آمدن qodobka koobaad jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay qaranimadeeda la soo noqotay waxay ku naaloonaysay nabadgelyo iyadoo xidhiidh fiican la lahayd dawladaha dariska waxaana ay ka qayb qaadatay jamhuuriyadda Soomaaliland in gobolka geeska Afrika uu ahaado gobol nabada oo xasiloon
جمهورية الصومال الآن إذا ما ندى أمنجا يدولة دي هي اللي هي دبوح حكا غيب غاتين نبت قلية ده قبل كجيس كأفريقيا سيدا أوديد دولة ده هتشاركا وهي جمهورية الصومال الآن وسوي شيء ديني سه إن الصومال الآن كلا غيب غاتان حسي اللوني ده هي نبت قلية ده أي كلنا على الله يسوق قبل كجيس كأفريقيا لبا قلها وسيره ده waxaa dawladda Soomaaliya u soo jeedinaya inay ka waantoodo colaadaha ay abaabuleyso ee Soomaaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku nool dhulka ay maamusho kuwaas oo ay ku waxyeeleeyayso magaca dawladeed in dadka Soomaaliland ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaca dawladeed lagu waxyeeleeyo hore u soo martay waxa suuq iyo dhibaato loogu geystay sida awadeed waxay uga digaysaa jamhuuriyadda dawladda xukuumadda Soomaaliya in dawladda Soomaaliya ay ka waantoodo arinta dadka ay waxyeeleeyayso ee qaar la dilay qaar la xirxiray qaar dibka loo geystay dhulka ay maamusho arintaas waxa xukuumadda Soomaaliya ay aragtay inay keenin doonto cawaaqib xumo raagta saddex maadaama ay beesha caalamku ay qoodiso isla markaana ay masruufto dawladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay indha dheeraad u yeeshaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee lagu beegsanayo goobaha ay dawladda Soomaaliya maamusho afar xukuumadu jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dacwad ka dhan ah dawladda Muqdisho u gudbisay hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamka xuquuqda bini'aadamka waxaan ay xukuumadu ugu baaqaysaa in hay'adahaasi ay tallaabo ka qaadaan oo baaris madax bannaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Soomaaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Soomaaliland dacwadaas oo ay xukuumadu u gudbisay hay'adaha ay khusayso shan jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay maamusho berigeeda cirkeeda iyo badeedaba waxay beesha caalamka u cadeynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dawladda Soomaaliya aanay Soomaaliland khusaynin shaqana aanay ku lahayn lix xukuumadda Soomaaliland waxay cambaareynaysaa amarada ay dawladda Muqdisho ku khalkhal gelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee geeska Afrika oo ay ugu dambeysay khatartii soo wajahday diyaaradihii Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaaraan taasoo amar khaldan oo laga soo bixiyay magaalada Muqdisho ay sababtay sida ay cadeeyeen bayloodkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas-uuliyiinta labadii shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways arrintaasoo haddii ay dhici lahayd Ilaahay inaguma keene masiibo aad u culus noqon lahayd waxaana ay ku timi mas-uuliyad darrada iyo xilkas darrada ay sameeyeen maamulka Soomaaliya si adag ayaa xukuumadda Soomaaliland u cambaareynaysa toddoba golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha ay khusayso maamulka hawadu sida ECAWA iyo IATA iyo shirkadaha waaweyn ee isticmaala hawada Soomaaliland inay maamulka hawada si buuxda ugala soo xiriiri karaan oo keliya jamhuuriyadda Soomaaliland cid kalena aanay kala xiriiri karin sideed golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabiga Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u ilaashanayaan qaranimadooda iyo wadajirkooda isla markaana uga feejigan yihiin wax kasta oo dibindaabiyo ku ah qaranimada Soomaaliland waxaa kale oo goluhu shacabiga ku bogaadinayaa tan iyo intii ka dambeysay heshiiska is-afgarad
أي سومالان إي جمهوريدة سومالان إي دولدة فدرالكا إتوبيا كلا سحاحدين إنه حقيقة ودي هملوين كي أي شعبك سومالان لحاين أي مدودة بدن كتاميين وآها إنه بيش عالمك كم من نغضان وحن الله إنه ينبليو شعبك رير سومالان قضبك السقالات يقدم بيا قولها حكومة دو وحاوسي أدق وقد دقية وحاوسي أدق وقد دقية عيد كستقوفة في نيسا سلمر كانت ديري قيلي نيسا دقارها يد بالندا سومالي لان عدو قوسو مليقيو قوسو مليقيو شعب غير سومالي لان دقارها سواف يأدن يقرال با وحكومة دو وقد دقية وحانا si adag ugu digaysaa inay ka waantoobaan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil waxa ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121